أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي آد نوغو عصوب تهي مع السند kusoo dhawaada warka doornimada aan sida media waa doornimo qamis ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah mooshin culus oo laga diyaariyay saciid abdullahi dani laguna qasbayo inuu is casilo waxa soconaya warar sheegaya in mooshin xoogan laga keenay saciid abdullahi dani isla markaasina la doonayo inuu xilka baneeyo mooshinka ayaa iminka miiska saaran aan sida media ayaa heshay macluumaad kooban oo ku aadan in 17 xilliban oo ka mid ah baarlamaanka budland ay diyaariyeen warqad looga dalbanayo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil in uu furo kal fadhi aan caadi ahayn tani ayaa saacado ka hor laga war helay isla markaasina mooshin ayaa miiska saaran oo ka dhan ah madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Filla Soomaaliya ayaa gadaalka riixaysa ujeedka xilibanada ay kal fadhigan u dalbanayaan ayaa ah in ay soo gudbiyaan mooshin ay saxiixeen 25 xiliban oo looga codsan doono in madaxweyne Dani is casilo ka hor inta uusan ku dhawaaqin musharaxnimadiisa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maadaama uu yahay musharax u taagan xilkaasi qorshahan xilibanada waxaa ka dambeeya sida aan xogta ku helnay siyaasiyiin iyo urur reer Budland ah taasi oo ay gadaalka riixayso Filla Soomaaliya isla markaasina cadaadis iyo meel cidla ahay in la soo taago la doonayo madaxweynaha Budland Saciid Cabdullaahi Dani oo dib ugu laabtay garowe ayaa bilaabay kulamo gaar-gaar ah oo arintani ku wajahayo maadaama markii hore uu fududeystay arrinkani balse xaaladu ay sii cakirmatay bilo ka hor ayaa la ogaaday in Dani uu doonayo inuu xilka madaxtinimada Soomaaliya isku soo taago si uu u hor istaago dib u doorashada dhawaane Farmaajo hase ahaatee waxaa muuqanaysa in jawiga uu ka bedelmay sidii uu rabay oo mawjad cusub ayaa isaga lagu furay xilkiisana lagu qasbayo in uu ka dago ka hor inta uusan isa sharaxin lama saadaalin karo go'aanka uu qaadan doono Saciid Cabdullaahi Dani hase yeeshee xilibanada ka soo baxay Budland ee labada aqal ayaa waxaa gacanta ku haya Dani oo codka meesha uu rabo keliya geyn doono doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya si kastaba ha ahaatee Saciid Dani waa loo yaabaa ka hor inta uusan isa soo sharaxin dhinaca kale kuraas uu ku jiro midka jeesow oo la diiday in la qabto doorashadiisa guddiga doorashada heer federaal Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku hakiyeen in la qabto doorashada 3 kursi oo deegaan doorashadoodu taala magaalada Baldweyne kuraastaasi waxa ay kala yihiin hob eber 10 hob eber 30 hob eber 66 kuwaasi oo la filayay in doorashadoodu lagu qabto caasimadda gobolka Hiiraan ee Baldweyne maanta oo qamis ah hase ahaatee guddiga heer federaal ayaa arintaasi baajiyay xilibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ku fadhiya kursiga sumadiisu tahay hob eber 30 waana loo xiray kursigaasi sida xogaha aan ku helnay ay sheegayaan iyadoo la soo tabinayo in xalay guddiga doorashada heer federaal ee Soomaaliya ay shurta ku sameeyeen in 3 kursi la qabto doorashadooda maadaama Hir Shabeelle ay doonayso in ay kuraastaasi dad gaar ah u xirto doradna uu dagaal ka dhacay magaalada Baldweyne dhinaca kale meydka gabar yar oo hab aan horey loo arag loogu dilay magaalada Muqdisho meydka gabar yar oo saqiir ahayd oo la sheegay inay dhawaan dhalatay ayaa waxaa la soo dhigay xaafadda Raadeerka ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho meydka gabadhaani oo si xun loo jir dilay ayaa waxaa la soo dhigay luuq u dhexeeya laba guri waxaana madaxa loo geliyay digsiga cuntada lagu kariyo dadka deegaanka ayaa ku soo waabariistay meydka gabadhaasi waxaana dadka xaafadda Raadeerka sheegeen inay meesha soo dhigtay hooyadii dhashay sidoo kale qof kale oo dadka deegaanka ahi ayaa yiri meydka gabadhaani saaka ayaan aragnay waxaa ku taalay ibidii lagu dhalay iyo xudumtii waa gabar mar dhow la dhalay waxaa laga yaabaa in markii hore si sharci darro ahi lagu dhalay balse waxaa taasi ka sii dambi badan dilka loo geystay goobta lasoo dhigay meydka gabadhaani ayaa waxaa soo gaaray ciidamada booliiska ee degmada Dayniile waxayna sheegeen inay baaritaan ku samayn doonaan ciddii ka dambeysay falkaasi arrintan ayaa argagax iyo naxdin xoogan ku abuurtay dadka deegaanka ilaa haddana lama aqoonsan hooyada dhashay cunugaani ee sidaasi ula dhaqantay isla markaasina dhashay horeyna u dishay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah xilibaan faqi oo ku dhawaaqay in uusan mar kale isku sharaxaynin kursigii oo in muddo ku fadhiyay isla markaasina is casilay sargaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Muqdisho xilibaan Axmed Macalin Faqi oo ka mid ah xilibaanada ugu caansan baarlamaanka muddo xileedkiisu dhammaaday ayaa ku dhawaaqay inaanu mar kale u tartami doonin kursiga hob eber 38 oo uu ku fadhiyey xilibaan Faqi ex wasiirka amniga galmudug ayaa 5 sano ee lasoo dhaafay ka mid ah xilibaanada sida weyn u mucaaradsanaa
madaxweynaha hore ee Soomaaliya dhawaan maxamed abdullahi farmaajo waxayna dhawaan isku dhaceen madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor kursiga hob 38 ayaa yaala magaalada galkacyo waxa maalmihii la soo dhaafay oo dhan xiriirada kala duwan ila soo sameeyay asxaab badan iyo qaar ka mid ah taageerayaashayda gaar ahaan arinta la xiriirta oo tartamida kursiga hob 38 ee aan ku fadhiyay marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa asxaabteyda iyo qaraabadeeda waxaan rabaa inaan la wadaago inta aan ogeyn inaanan u tartameynin kursigaasi sanadkani arrimo ii gaar ah awgeed iyo anigoo nafteyda u quuri waayay in aan hoos fariisiyo geeddullinimo kursi doon awgii iyo dhanka kale siyaasaddu in aysan ahayn oo keliya baarlamaanka oo xubin laga noqdo waxaan kursigaasi ku matalayay baarlamaankii 10aad dad iyo deegaankii ii soo igmaday iyo qaranka Soomaaliyeed wuxuuna kursigaasi ahaa mid tilmaaman lagu matalayay aqoon aragti siyaasadeed oo xor ah iyo dulqaad waxaana ka mid ahaa xildhibaanadii farakutiriska ahaa ee kalitaliska tooshka ku ifiyey inta uusan ficilooyinkiisii guracnaa la soo bixin wuxuu ahaa kursi lagu ilaaliyo midnimada iyo soomaalinimada qadiyadaha ummadda Soomaaliyeed u taagan yihiin iyo mid lagu saxo taliska fila Soomaaliya ayuu yiri xildhibaan faqi si kastaba ha ahaatee si toos ayuu u cadeeyey inuusan u tartameynin kursigii xildhibaanimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhinaca kale dabley hubaysan ayaa dil qorshaysan ka fulisay degmada waaberi ee gobolka banaadir kaasi oo loo geystay sargaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka ahi dilka ayaa ka dhacay xaafadda liberiya waxaana marxuumka la toogtay magiciisa lagu sheegay cali xaaji iyada oo ay baxsadeen raggii ka dambeeyey falkaasi toogashada ayaa ka dhacday goob lagu shaaho oo ku taalla suuqa liberiya waxaana ragga weerarka fuliyey ay ku hubaysnaayeen bistoolada wararka ayaa intaasi ku daraya in marxuum cali xaaji uu ka tirsanaa qaybta canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda iyadoo meydka ay goobta ka soo qaadeen ciidamada amniga ilaa iyo hadda ma jirto wax hadalaayo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada waaberi oo ku aadan dhacdadaasi dilkan ayaa qayb ka noqonaya falal ammaan darro oo maalmihii la soo dhaafay ka dhacayay magaalada muqdisho oo laga dareemayo mashquul ku aadan doorashooyinka dalka si kastaba arrintani ayaa muujinaysa in kooxda al-shabaab ay kordhisay howlgalladeeda muqdisho iyadoo toddobaadyadii la soo dhaafay weeraro ka fulisay caasimadda dalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo iyo ciidamada ka amar qaata ee ku sugan magaalada muqdisho wax ay ammaanka ka qabtaan ma jiraan keliya waxay u taagan yihiin in ay qof dilaan dadkana ay caburiyaan dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.